qaybtan waa dhacdooyinka caalamka wararka jimca wanaagsan todobadii bishii jnw qybtarmadaxwen dalka mareykank iyo qaar kamid taageeryaashiisa dunida ayaa mar kale waxay ugu baaqeen xamaas ina dadejiso ina kasoo jawaabto xayndaabka meesha ay ka taagan tahay qadiyadi madaxweynaha dalka mareykanka uu soo qodabeeyay ee ku aadneed waxa gu yeeay iamnabadaynta gobolka bariga de wkhudbada madaxweynaha dalka maraykanka uu ka jeediyey magaalada loo yaqaane numadi gobolka numadi ee dhibaatada aadkaxoogganay ka dhacday kun y sagaal bqol y fartan iyo afarti laskunajisuna layskuna dilay halkaasi ayuu usheegay inay ka dhursugayaan xamaas in ay jawaab deg deg ay arrintaasi ka keento mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka warwareynta ehay-adda nabad sugada qaranka ee dalkaasi masar ayaase warfidyaenada u sheegay in ay ogyihiin in xamaas ay haatan ورفع صوته وحي الشكت وكالة وركة القاهرة أو قعسار لاله تلس كعبد الفتاح عزيزي إن أي حماس أخيه الصوت برانا الصوت تمر كان فهم يسو قطية الدوان أي ورفع عن صوت جي جي ليه السعودية العربية وسيركا وسارد دا يا كل واقع إن هل مليان أو مسلمين يسو قارين مغالوين كمك almukarama ee barakaysan wxau ku yaalo masjidka sharafeynka iyo kacabada barakeysan iyo masaajka nebiga naxariisti nabadgelya e bukorkshatal hasiye hayeele ee ku taala magaalada madiina murawara halkaasoo uu shegeyn noon doonan xujaajta sanadkan laba boqol oo kun ayaa dheer ayuu yihi aaananhaddaynaan taratoomineynin dadka muslimiinta halka milyan hal milyan iyo laba boqol oo kun oo qof ayaa ilahadeerte u yimid ayuu yiri wasiir tawfiiq alraabiya rabi ayaa sheegay in la qaaday talaboyin wax u oola oo lagu yareenayo zahmadda sidoo kalena lagu yareenayo dadku ina is bursadaan iyo lagu yareenayo dad ugu yaray inay tuugeysanayaan inay soo xajiyaan oo uu sheegay in hanaanka loo dejiyey ee dhinaca electroniga uu caawiyey kahortaga dad aan lga fasixin oo halkaasi sameynaya wuxuu sheegay in boqol iyo labaatan iyo lix dal ay muslimiintu sanadkan kasoo xajinayaan wuxuu intaas ku daray in boqol iyo labaatan kun oo shaqaalo ah ay a ayb aadanayaan u adeegiaujaaa daakale dowlada boqortoa scud arbiyaayaa ku dhawaaqday maalinta iidda ay noqoaso dolada ayasheegta in maalina dd araugu wey cid adxd ay noon doontaramoooaidibmaraaarayaaybishinoo dhalaaidardbaawiiwaxanu tuadoonora maalina sagaalaadka la taagan yaayomal carafwa noondoontaa shan iyo tobanka bishan ayuu yidhi juun aynu ku guda jirno halkaasoo maalintaas ay muslimiintu istaagi doonaan bacadka banka carafa halka muslimiinta inta aan markaasi kashada u helino xajka imaadaana maalintaasi intii awoodi karta ay soomayaan halka uu yidhi lex iyo toban kana waxaa la oogayaa salaada iidda dowladda sacuudiga ayaa sheegtay inay soo saari doonto awaamir kuleyl aada u daran ayay sacuudigu sheegeen inuu jiri doono waxayna ku tilmaama sacuudigu in kuleylkaasi loo diyaargarowo dowladda sacuudiga ayaa goorsii horeysay waxaala sheegay inay isku diyaariso inay qaadato mas-uuliyada arintaasi iyadoo laga rajeenayo ayaa layii inay aado ayaa layii markaasi olole aad u xoogan oo dhinaca diyaaradaha kumaatiga u kaca kuwaasoo la rabo inay maalinta carafa oo kuleylku aada u daran yahay dadkun bankka taagan yihiin rusheeyaan islamarkan ay keenaan rusheyn aada weyn dowladda fransiiska madaxweynaa makaroon ayaa ku dhawaaqay marki ugu horeysay in mar kale arin xasarad horle keenaysa in uu siinayo diyaaradaha miraaj laba kun loo yaqaano ee ah diyaaradaha kakan ee wadankaasi fransiiska kuna hubeynaya wadanka ukrain wuxuu sheegay in qadyadan ay isugu jiri doonto hubeyn iyo sidoo kale ib ama ganacsi maaroon ayaa ku dhawaaqay arintan wuxuuna sheegay in dalkiisi ay ka goon tahay taageerada iyo waliba guulda raysiinta ruushka ee dagaalkabaan goaltrn emanuel macaroon w ka nonosada inu arian dhigiikala alay madan wadankaasukrain e akan vladimir iniskayaa kusugan goobta dagaalka dhacay sanaoo kahor nomad akaas sheegay inuu ka helay dhammaan himilooyinka waaweynee fransiiska hadaba tan ayaoo m mada da marale doobiyy reergalbeedkn sheegay hadii ay sii wadaan hankoodadagaalsiina yagna inay sii wadi doonaa isticmaalahoka nulyaar

afis anugu uma fidi doono hadi lagu helo ayuuii dembiga ka dhanka a eebacrmgnrwaxaa weydiiyey david moore waryaha ap c oo toos u weydiyuri wiilkagama cafi doon adibna wui gmaawkalsoomxawka goostomaxamadas waa u goyso ayuu ley d laxumo laaco wi lag xum waxaa la weydiiya mrkaas sida uuu arko donald trump

anwr ibrahim ayaa ku dhawaaqay in wadankiisu gebi ahaanba uu ka sii wadi doono ololaha kadhanka israil isagoo udbadka jeirloo yaqaanshirka tooby sodoaa eeasia acfic roundtdacamagaarcaaimawaanbrmwheegay in wadankiis mar walba uu arko dibatoya bicidsandadayadoo ku tira buuxsanya ayuu yii fishikeda xuna ku qarina wuka dignatasnoodoon mid ay qaataan dalka koonfur africa madaxweynaha ayaa ku celiyay mar kale inay wadahadalo toan iyo kuwo togon intaba ayla gelayaan xisbiyada wsheg indowa wadaaga la disi doono isagoosheegay inlagu dhisi doono dowlada wuxuu ugu yeeay wax ka tirjumaya wix dadku ay yeeheen tramafosa waxauu sheegay inxisbigiisua diyaar uyihiin dhisitaanka dowladnimo buuxda oo wadaaga oo dalka oo dan u hirisa donald trump waxa uu jooga siliconvalley xarunta ugu weyn hinaca tenolojiyad dalka marykanka kadib marki la sheegay inay casuumeen maalqabeenada ugu waaweyn maraykanku